مشارلان سنة إيش تدور مشارلان دفاعنا أنا جوجي ما حد يحكم أنا ورك السجاي أنا قال ورك السجاي برلمان كوا كم مغلي أسكرتي قدري وصيني أسكري هقول أنا المجيب أنا كم ضاع هقول أنا دفاع أنا جوجي هذا قصدي وين يا برلمان كفر أنا كان هقول أنت أنا هقول أنا وايد أكيد أنت اللي محل شدين وجود بسويس إن مدحوينا إيرز ترى هقول إن الصيان عقله hadda markii furmaa maksoo baxday masay waa qaar jira أنا هقول سنة إيش تدور بلادنا ما سجوني هقول أنا بدأ ورك السجاي ما أحد ريبوت ربنا كسوينا حالي رجعي لما يحضر صوب مشروع وصيني واحد مشروع قار كون الصين مجران قار دفاع وجرا ونكره ولا كنا هقول إن أنا من الصيان دفاع كل ما نقدر idinka guudsatiin قيب طلعت طلبنا okay guuti qaybar waa waa isku mid هذا مصدر هذا مضى اوكي ابو صاحب اذا كان اركوسي وقيبت تطبيق لبعضنات كده لبعضنات قيبتي وقماستين واي وجوجوتا معن وانت حقوق لعنت هذا قيبتك كترسنه وعين كيمدين دفاعيه مولاي قارا كيمدين قار waxay kiimideen joor iyo balcad intu dhaxla mana kala socno isku ciidan oo isku qaybta sanadkii 9 bilood aan xaquuqdooda ka maqan tahay sida akoon loo sameeyay askari ay akoonkiisu ay lacag ay ku soo dhaxday kamid ma akoomankooda ilaa sidii loo furay ilaa haatan wax lacag oo ku soo dhaxay ma jiraan dawladdu mar waliba ay hadlayso waxay ku hadashaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gubigood lacagtooda waa wada siinaa waan u kordhiyeynaa annaga ay xaquuqda naga maqan tahay shacabka Soomaaliyeed way noo jeedaan dawladda madaxda way noo jeedaa waxaan ka codsanaynaa madaxdayna annaga difaaciyadan ku jirnaa cadowga la dagaalamo inaan cadowga la dagaalamo inaan dawladda aan ku soo noqono isma keenin dawladdeenu waxaan ka codsanaynaa inay xaquuqdeena ay noo soo fasaxdo haddii aan xaquuq aan lahayn oo dad xaquuq kula aan ahayn ay ishaag ay noo cadayso meeqa idin maqan tahay xuquuqdiina sanad iyo 9 bilood ay naga maqan tahay taliskiin mu sheegtay markii taliskiin waa qaybta toddobiyo labaatanaad waayay ku yaala magaalada Muqdisho ku yaala taliska qaybtan alka xukuma annaga ciidanka qaybta ka tirsanaanahay guutooyinkaana ka kala imaanay haddaba marka ishaag hadda ciidan kala soocan manihin ciidan qaybta dham ka tirsanaa ciidan kala baasan manihin wixii qaybta ka tirsanaayo guutooyinka oo guutooyinka qaybta ka tirsanaa wixii xaquuq la'aanta ah isla wada socdo hadda maxaa idin qorshaysan wixii noo qorshaysnaa hadda in ishaag dawladana aragtaa noo qorshaysnayd waynana aragtay wixii kale soo dhimanna waa la arki doonaa haddii ana xaquuqdan aan dadka inaan cidin naga lahayn oo mas'uuliyad ay naga wada saaran tahay maadaama dalka aan u dhalanay aan u dhaaranay aan u dhaawacnay hal sano ayay raggaani badankood rag kooma u galay ayaa ku jira rag u naafoobay baa ku jira rag caafimaad dibadda dadkooda ay u qaateen baa jira waxaan ku yidhaahdaa dawladda Soomaaliya aad bay nooga gaabisay aad baan uga cabannay aad baan cusyo ugu dirannay waxaan ku yidhaahdaa dhan murtiyeed iyo waxaan ku yidhaahdaa dhan aragti ahaaneedba waan ku dhaqnay marka in yar baan halkan ka soo jeedinayaa madaxda dalka ugu sarraysa aan u fariimayaa waxaan leeyahay qaadirkaa tilmaamo quraanka uu sheegay adduunka qabiil iyo lagu yahay qaraabe qofkii aan ogeyn oo quluubtaada taageli anigoo isqadimay oo qataraha dhacayo qarib iyo dhibaatada qabowgiyo kulaylada la dhex taagan qorayo qofna aan dhicayno qarannimada sharafka leh qaabka dharashada guud sida uu qorshuhu yahay u quurayn xumaata wala aanan garanayn xaniyada ay qabatay waa qodob su'aalaha maqaluun dibaanahay hasha ay qalataan qayb waxaan ku leenahay haddii ku xumaysiyo qalabka iyo shaqaale waa qodob su'aalaha ma la quri waayo usmi qasi waa ma santii masabila musharratiin shahar la'aanta nahay waa sanad iyo 8 bilood bisha socota tii sagaalaad ku ah intaasna waa samraynay waana uga fadhinay waxaan codsanaynaa inaan xuquuqdeena helno waan marnay waxaanan marin male hal marnay